dhaartaas waxa ku horeynaya dhinaca beesha Sacad Yoonis Sheikh Aadan baa halkan taagan shan qof baan u dhaarin doonaa shanta qof miiska iman doona aad ku dhaaranaysaan in laydiin si sheego inuusan intuu nool yahay waxaan islahayn labada reer kaga shaqayn ninkii aan intaa ku dhaaranay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku leeyahay tajcaru diyaala balaaqica guryaha meel bannaan bay dhaartu ka dhigta xataa adduunyada aakhiradana waa laydiin sheegay marka ninkii aan arrintaa islah iska hubin ha iska ilaaliyo waxaad odhanaysaan mid walba afartiin mar baad wada shantiin wada odhanaysaan waxaa igu wallaahiya labada reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn colaadna aanan shaqo ku lahayn waxaa igu wallaahiya labada reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn colaadoodana aan ilaaliyo iska ilaaliyo waxaa igu wallaahiya baad mid walba gaarkaaga oran waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn colaadoodana aan iska ilaaliyo maasha allah waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn nabadoodana aan ilaaliyo oan ka shaqeeyo weeye ilaalintu waa maasha allah khayr allah waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn colaadoodana aan iska ilaaliyo waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn colaadoodana aan iska ilaaliyo.